نبت قليدو ونفتينا دل كينو عدو بدن بولي نمانكا حسبية دا معارض كمان تا مدارات كاكور باقايا وحي دونا يعنى اللي يروي كرسا يدن كفولان حقا وحي يدن كلايين برنامج كودا انتوي كيانان انا يدن يرادان برنامج كيكو واكاسا نوغو عدايا حسبية دا معارض كي حقا يدن كمال هاينا يرادان نوردنتا او حبادي سبلغا او دل كينا بابيا او شامع دا كبحا او وحباها برانينا ina idin aadan xaqiiqdu kuma leh waxaan halkan isugu nimeynaa inuu soo sheegno nabadgelyadu waxay tahay iyo qaalinimadeed nabadgelyadu waxay tahay iyo marxaladda dalkeenu maanta marayo iyo wuxuu u baahan yahay oo kaliya inuu soo sheegno hadii mudaharaad ka dhacana khasaare iman maayo ninka kule tii saddexaad oo ahayd colaadii dadkii aynu ka filaynay inay xaaladda dadka ka badbaadiyaan oo ay kala gurmadaan oo wixii ay kala qaban karayaan baa ay kala qabtaan inay iyagu horseedayaan dhibaatadii iyo waxyaabihii wadanka ma aragtay oo horseedayay burburka iyo khalkhalka nabadgelyada marka abaal ugu ma qabno cidna cidna kada uga daba fariisan mayno habeen iyo maalinba waynu heeganahay habeen iyo maalinba waynu taaganahay awlaadana inaga dhalay ragana inaga rageen yihiin waxa weeyaan ninkii nabad doonaya nabad aynu kula shaqeynayna ninkii aan nabad doonahayna walaal isaga cirka roob koog ka amnigayna siiyey xoogna kumaynaan helin xoogna kumaynaan helin xoolana kumaynaan helin taatika aynu leenayna kumaynaan helin allah awood la nabadayna siiyey shukriga aynu badsanno ilaahay aynu barino wixii gef iyo qasa aynu iska dayno dad islaama baynu nahay waxa la wax inaga maqan ma jirto الله أود لبريدي سين الكوتا صنابا في عن ما أنت حفلة دينا بحيد أرنتا إن بتجلي هذا إن نقع هذا الله نبتجلي هذا ودن تينا وأنا إنه إلى عشنا مظاهرات كا لشيء جيو مظاهرات كده هو أمرك يسلم يهاي حفيس هذا إياه أمنا رسول كان عليه الصلاة والسلام وحكد عيسى سنتري اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان وحوي أمنك عندنا اللوجة هي بدي سلم أيو المظاهرات كأيو وحي الله مدنا وحوي ده خسارة أيوم بو بدي هي خسارة هنا الله ما بدره وحي أد أركيسو أد جرانيسو لما أنت وحن عاور يسكوني مي إن النبض قليل ده لعلنه إن النبض قليل ده كشغينه لما أنت وحن كشغينه النبض قليل ده nabadgelyada ilaahay nasiyay waxina wada dana Soomaaliland oo dhan wada dana waxa weeyaan walaalayaal taas waa nabadgelyada soo danin oo ma wada aha waa nabadgelyada miyaanay danina wada ahayn nabadgelyadu waa furaha waa furaha horumarinta wax qabadka dalkeen walaalayaal waa ogtiin waa dal urdin ah wuxuu u baahan yahay in shidaalka la soo baxno in aynu caafimaadka ka shaqeyno qofkii maanta kale xanuunto waad ogtiino hindiya iyo meel walba loola cararaa inaan biyaha wax walba beerihii qodano walaal waxaasoo dhan waxay ku imanayaan waa nabadgelyada wey mudaharaad madaxtooyin laguma gaadho haddii ay xisbiyadan ku baaqaya mudaharaad haddii wax islahayaan goorta loo cayimayo goorta la gaadho ha tartamaan waxaynu ka hadlaynaa maanta mowqifkeenu waxa weeye waa nabadgelyada nabadgelyadu waa shay qaali ah waataynu ku hurudno waataynu ku seexanno waatanina gurigiisa ay tujifaan isogeyn aynu ka talino aayaha iyo mustaqbalka ubadkeena iyo aayahina maadaama aynu ka soo jeedno bariga Hargeysa aad iyo aad bay gacan ugu godan tahay farto waxaanu anagu markasta aanu taageersanahay nabadgelyadeenu xoojinaynaa wixii fidmo iyo fawdo ahna dhinac baynu uga soo wada jeedinaa gacan bireen iskaga qabanaynaa waxaynu walaalayaal la soconaa marka mudaharaad la yiraahdo waa fawdo iyo fidmo inaynu xukuumadda ku taageerno ka shaqeynta nabadgelyada in aynu dadkeena iyo dhalinyaradeena iyo wax magaratadeena la marin habaabiyey aynu jidka ku soo leexino inuu u sheegno horta nabadgelyada inaga ku noole tee iyadu inaguma noola runtii markaad dib u eegto taariikhda dalkan halkaynu ka soo bilownay halkaynu ka soo qaadnay
يقيمه إنه تاجي يعني مرك الله أيقو تو كافية كلاديري عن مظاهرات مظاهرات كا لقاش كينا يو تدلال درس كنا هو هلقي بشرة واحد نوع إنه وشرت مظاهرات كا لقاش كينا يوم شرتو ترتنا ذا سياسي إلا ترتمو أو حوي عندنا أول بلس كقرب قلو هسي شيء وحمر والبمهمة إن هناك النبضجلي أي سمال لكو عارم شيء لا إلاليو جارهان هبلها يهوين كا يدل يرضى الله هو يوينك يه مستقبلك يوم حيوتن كان يقولها وحن يكون بارين يا قف ولاه با إن إنه تاجرنا حسيلوني ذا يشريتان كا جمهورية سمال لكو وين أدن دمن تيمبا هو وده دونينا لكن قاب كنود دونينا أيك لدون حسب هذا معارض كانوا حن لنا يعني إسكو مبدأ يسكو عرقتي عن نقدان دلوينو مظاهرات كان حسب هذا معارض كوب باقينا وحن فيلا عرقتي سياسي قاعدان كهالله يعني حلنا نقدان دونين حل كنا يهاي نميس كلو هذا هالله قروح البدن له إلا جوح سيئات كينته نبت جليه ضد ذلك وحن لا هاي إمي كواي إنه هاي وذا جاي وين أول جورتيا أي إنه هاي صدم صنوات كهرنا رجي وهاي الجماعة يي ذلك حرين تيسة خديه أي إنه هاللي ذلك إنه حرين تيسي أو أي إنه مانتا مقاله إن كان نيجونه أي إنه عاصمة ده نيجونه وحاي إلى تايو عن كتالنا يا إن نبت جليه أي إنه هاي صنو مانتا ee ay u badkeenii dhawriyo sadan jirka marayaan inaynu adkayno oo aynu xoojino oo aan marnaba wax yeela loogaysan waxa ii muuqda oo aan arkay habeen walba TV-yada markaan furo ragaan garanayo oo aanu asxaab ahayn oo aanu soo wada halgamaynay oo aad moodo hadal aan laaqi ahayn in ay bulshada dhexdeeda ku tuurayaan oo ay sidii rag u diyaar ah halka cusub ay ka bilaabmaya walaalayaal halka cusub ay ka bilaabaya ma jiro kii hore ayaynu imika inagu ay soo wada galay 70 jirreenahay dub mar dambe u qaadi karimayno dalkeenna waxaynu doonaynaa inuu dal caalam khamida noqdo waxaynu doonaynaa inaynu hirgelinno nabad waxa la yiraahdo nabad baynu ku fadhnaa inayna wax badan qabi weyn ognahay oo dhuruf badan baad dalka ka jirta oo madihiin waa kafaaya unahay manihiin dhibaatooyin fara badan way jiraan nabad baynu ku aasaasay saddex sanood baynu nabad ku fadhinay wixii saddex qas sanood waxyaabihii dhacayna waynu xusuusanahay waxaynu ka faa'iideen waynu garanayna waa inaanay mar dambe qalad dambe yeyna waynaan gelin nabadda ku baaqdeen ee dadka ugu yeedheen ee asna ugu yeedheen nabad baynu ku xasilinayna ninka doonaya inuu hanjabaad iyo buuq heli ka yeelmayno imika laamida iyo quruxda iyo wadanka aynu ku marayna amaanka waaduu duux saaxdi haduu banaa saaxdi haduu meel kastaba saaxdo aynu ku haysano amaanka dadkan imika hadlaya dadka waaweyn baan sheegaya ee waliba iyagu cumabada xiran hadlaya qul wallahi kuma jirin laamid taa dhaqtarka weyn iyo dhaxay si dhabar jibinta iyo nabad sugu diyo iyagoo quraan akhrisanaya mooyana ma mar jirin ama way ka beeri jireen maantana dee hadalla kalaaba dee la sheegay runtii horta qiimaha dalku inagu taagay waa qiimaha aad u sareeya ee 250,000 oo qof ay u dhinteen wax badi dishay iyo wax turxuma dishay wax kaneeca dishay dadkii qaxootiga u qaxay kuwii ugu badnaaba ahaayeen dhimashada waa sheekh cabdi markuu lahaa geelaan darka wax reer badi lama soo deynaan la diiday kiisii kale oo dibi ceelkii maxaa loo daraan dari haddaa doon iskama gooyo ilaahay baa inoo soo celiyo waxaynu baynu haysanaa halkaa doontaabaad maanta seexalis halkaa doontaabaad ka baxaysa waxaan leeyahay qolada baarlamaanka ah ee is haysata war haysaysanina sharci oo wixii aa fuliseen ee aa ku fuliseen in uu rada la furo ayaa sharci ah dadka kale been kale dadka u sheegina sharci waa ka ansixiseen oo xubnihiisii aa wixiseen qaar baa maalin dhaweyta ka hadlaya xisbi baarlamaanka ah waxay ka hadlayeen in doorasho la qabtiyo inta la qabto maba haysaban laba bilood oo fasaxay galeen toddobadii xubnood ee komishankana maba joogaan maalintay soo galaan si ay noqonna ee loo gaadhi la ilaahay baa og waayo ma labada sabayn maanta
oo u sameysan imey jiray baarlamaan ku taale masax gelin baahay haday doonayaan ayaga sharciiga gacanta ku hayaa waxba dadka kale yaan la saarin xisbiyadana kuwa kale saari kara ee oran kara waxa sax u leedeen ee tamaanta taaga ka hadli kara waa baarlamaanka kaynu u dhaarsanay ee kitaabka leen ugu dhaariyay baa waxaan oo foodaa inagu bilaabay oo xisbiyadii la sabtay ilaahay loo saaray baan leen habaari mayno waa dadkeenni walaalayaal wadanka way igu soo dhimanay way igu soo dhaqmay waynu ku goblanay waynu ka agoontumoon waynu ka baabanay dagaal wuxuu yahay waynu soo aragnay xumaani waxay tahayna waynu soo aragnay inanka walaal hadalka aanan badini waxaan kaga baxayaa nabadgelyada hala ilaaliyo laba sano roob itifaq inaguma siin ninka imaga maanta hebel iyo hebel u hadlaya waxaydinu maanta ilaahu roob doon inuu akriyaabahe intaa imika buuqaysa hadday roob doon akriday ilaahuna siinlaan dadka in loo damqadaa wanaagsan nin kastoo dadka la xesha ala ka damacsanina inuu maanta ka hadlo xusbiyey iyo hebel iyo hebel maaha iskadaa meel kulea hargeysa ayaan biyey waxaan kula aan haysanba wuxuun baan ka hadlayaa qodob nabadda ku saabsan iyo waayaha ina haysta ee xaaladda murugga siyaasadeed iyo abaaraha iyo sixir bararka saddexdaasuba taabanaya markaan u baxo horta ragga halkan isugu yimid waa raggii sanamta ahaa ee aaggii maka gobolka muradjeex ka soo jeeday waa qaybti saddexaad iyo labiyo tobnaad tobnaad iyo afraad shanaad lama joogtaa iyo shanaad way mahadsan yihiin waxay dadka marti uga yihiin siyaasadda ku dhex jira ama ha noqdo guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo musharaxa xooga ama ha noqdo xukuumadda waxaanu anigu marti aanu uga nahay annagoo ah kuwii waddanka qabsaday 2030 sanadood ka hor bulshadana dhex jooga oo ammaanka dugsada ayaanu ishayn weyney waxaanu isu hayn weyney oo na soo kalifay xaaladan ku gadaaman bulshadayada bulshadayaduna waxay u ciyaartaa oo ay aad ugu riyaaqdaa buuqa had iyo jeer markaad fadhiisato meelahaad fadhido waxaa loo garnaqayaa Putin iyo Biden waxaa loo garnaqayaa Muuse iyo Ciro eegada ma haysano haddana hal tan oo garow uma beerano caalamkan waxa ka jira waa noogni internet baa lagu jiraa mobile baa la walaaqayaa waxaasu baa laga sheekeysanayaa siyaasadda la falaa bulshada horta waxaan uga digayaa inay danahooda ay dib u eegaan nabadgelyadana ilaaliyaan oo ay wax qabsadaan oo qof waliba hawshiisa qabsado xisbiyada taaban maayo xukuumadana taaban maayo laakiin waxaan ugu ducaynayaa shalay baaqi aanu maqalay ee aawe heshiis inuu hore u sii socdo anigu waa fadhiisatoodinkii baan naafoobay bisad baan ku naafoobay aan ku naafoobaye dalkayga waa soo galay nabadna ku gaaraysaabaan markii hore aan ku farxayay ilaahay waa igu soo gaarsiiyey intii aan imina waan ku noolaa noloshaan ku noolaana intaya saaxabbi ii ahayd ragga aanu gurigaan doono ayaan galaa ku nastaa wax iga maqani ma jiro ma aloro xil baa kaa maqan ma aloro waxaasaa kaa maqan ummaddu waxa wanaagsan in jamaca leego dhibaatada loo soo maray waddanka waynu ognahay ninka kursi doonayaa inuu duco ku doonto oo ilaaha u baryo oo ilaaha dushar yahayna ilaaha iga daa hadduu khayr ii yahayna ilaahu khayrka igu sii ayaa wacan laakiin dadkan maanta wax loo kala sheegayaa cid kastana haata anigu cid magacaabi maaye waa dadkii isku qofka ahaa waa dadkii isku midka ahaa waa dadkii meel ka soo wada jeeday sakaale laba tunoda kala qala ma laha waxa weeyaan cidda waxaysa ee kursiga saaran cidda kursiga doonaysa ee doonaysa ummaddan inay hogaamiso sida islaamka ama bini aadamnimada ama waxay usoo halgamen inay ku hogaamiyaan ayaanu ka codsanaynaa waa alxamdulilah rabbilcaalamiin marxalad adag baynu soo marray waxaa yeelan mahadnaq leh labada qolay isku haysay kursiga oo wixii ay doonayeen boorta isu fasaxay waxay ugu weynaa la isku hayna imika mudaharaad buu ahaa waxa kale ha dambeeyaan iyagana waanu hambalyaynayaa
ولي بدي ولد أنا همبليني أو قلعتين ما أنت مدحتوا يدور تيد ظهر على القفل يوم قلنا إن المعارض كانوا حلاه إنه يرك هذيو بحالك حقوق روح بدنيه هو يه هو إما كان كان يقول ريال لبا لبا يلقون شبه ديبوها ورنتي سدلك دلك ولا ينللي وأنا إنه قعب ما أنت صدق ذي حسب بيني إساقية شان ووح إنه قعبه بالخيري كلا إنه يجنوا يدرى أنا كوس أدرى ماشى تذكروا وأدد عاد ونقول وأدد شل عسل تذكر كم شل عسل حدين إما كا أنت أم سومالي لا لا أدم بهل كن ما أنت بدك شوكته وح ما أنت نجسوك عي أنت على لا جاي كبير لحين شربان هو ميريس ما أنت هاجين وح ما أنت إكانة إيه يسوك عي وحوي بوغن يحسبي يدن يوحن روح الله حنا لا نبغاك هيستيرو لا تنسى نويد بنك هيست نينا سنو بان هو حنك دورت كو كاشاها وان كو كلصوناي حنا دي شيغيا ددكو وا ددكي ددكو موي لا و وخي يان لا ديبن ددكا لو تورو حكومته هو تورو معارض كو هو تورو وخي ودان كا لو سومري هورتو وينو غرانين انغو وانو اوديبتوني حسا هاتيه وحانو مبسوط كنهي ان اي نبد اهاتو عروري نو كلهدو een wixii aanu doonaynaa aanu ka dhabayno aanu guuleysino nin guul gaareyna inuu waxba tawdo maaha madaxtinimaanan raadin xafiisyaanan ku wareegaleysan waanu kala foof tagnay maanta markaanu halka rag badan isugu nimi qaar baanan 30 sanoodood sarag ragna way iskaran waayay ilmaadir hayaal nimankii numberoga ah ee soo shaqo tagay ee noo soo shaqo taga ee golayaasha gala ee dawladda gala hanna xiijinina oo hanna wareerinina cunna tacabka iyo si wanaagsan cunno si wanaagsan ugu tartama si qurux badan ugu tartama ummadana waxa isku daydaan ana ina in uu wax u qabtaan murankan maanta xukuumadda kama yeelayno inay isxariifiso oo raga inda faraaka galiso kuwa kalena inay bacbacleeyaan ka yeelimayne qaabkii madaxnimada loo mar jiray loo wada hadli jiraan oo idii soo mari doonaayo mid walba runtaan u sheegi maanta muhiimadda aynu halkan isugu nimid ragal mujaahidiinta ee ka kooban aagimo kale oo jiray koobay sadnaad waxa weeyaan duruufta soo kicisay ee meel isugu keentay waxa weeye wacyiga iyo waayay hadalku u marayo ayaa nin waliba ka damqaday waxa weeyaan walaalayaal waxaanu nahay jamhuuriyad Soomaaliland leeda oo halgan dheer u soo gashay dib u soo noqoshadeedii gobolnimada khasaare badan bay naga gaalay nus milyan qof baa u digay waxay nagu joogtaa taa sixir qaali ah inaynu sidii huuldheelka ugu yooyootino ceeb bay inoogu sugantay xisbiyada qaranka waxaan leeyahay ammaan darro iyo xasil nabadgelyo darro dalkan wax alla wax u geysan kara horta ma jiro 12 sanadood waxaan dhalay 12 caruur ah qaar baa jaamacada ka baxay gurigeyga hortiisa maalintii aan soo degay guriga لا لا من بوين ما انت لكن ولا نينكا وحبا وسومرين وحبا ما انت لا انما دير يا راي شاي دير كانوا دغ يا رصاص لغا يلي مايو وحان لهنا نبت قليدا عيد لغا بري مايو نينكا ما انت لا وحبا سمينيا شلي با عدوينا هي مخو سمين واه وخضر محمود احمد خضر حيفو تلفيشه كقرن كشموريه سومال لان عاصمه هرغيسا